waxaan maanta halkan isugu keen yahay inaan idinla wadaagno warbixiyad aanu kasoo saarayno sharci maanta golaha wasiirada hor yaallo ay ka doodi doodaan oo ku saabsan hay-adaha aan dawliga ahayn. Sharciga waxaanu ka qabnaa walaac ballaaran, waxaanu aaminsanahay inuu ku noqon doono caqabad cilaaqaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo sidoo kale wadahadalladii Somaliland iyo u socday dowladda federaalka. War saxaafadeedka waxaa idiin akhrin doona xoghayaha guud ee madasha أحمد مع الحلمان أحمد مع الفقي. بسم الله الرحمن الرحيم. ورمرتيات كان وحقوس أب سنة هاي سيدا حلمان عبد الفتاح هو شيء حير كه هذا هندول جهين لو كنت تمر يستقال وحمان تقولها وزير هذا أي كدور الدونان هند الشرعية كا هي هذا هندول جهين لو كنت سقال يتمن يسوق قد بسوي وزارة دقرشين معناها هو إن كدوجن حير كان waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay'adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay'adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay'adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono ogolaashaha go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagu waxaan xusuusannaa in sanadii 2017 wasiirka qorsheynta laftiisu oo maaragtay Soomaaliland cunaqabateen warqad cunaqabateen soo saaray, isla annagu xusuusna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyay Berbera dekada Berbera ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow dekada Jeddah oo 20,000 oo xoolo 20,000 oo xoolo ah ay ku sigteen inay halkaasi ku baqtiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisadii lala galay Soomaaliland oo dhigayay in aan la siyaasadeyn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Soomaaliland si looga miro dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Xukuumadda hadda joogta waxaa waajib ku ah siyaanbaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaalladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaalladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dib u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, agajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taalidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la horkeeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdaba joog ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay'adaha ka caagan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay'adda duulista hawada cunaqabateyntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland oo horseeday dhibaatooyin xaalad oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha xisbiyada qaran waxay dowladda federaalka beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saameynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka in loo xilsaartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacni dastuurka dalka iyo wada noolaashaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.